مدحوناها مملكة بونتلان مدن السعيد عبد الله الدين يا يا حبين عصب لوجود ريح هيئة دبترالك الشمالية سلوق قنعيين معارضة هذا كذا يهشيش هذا استدالك الشمالية حقي هشيو رباهن سين حبين تسوية هاي عبد الله السعيد عبد الله الدين أو أهول كدني كدي كد مركب بنتلان هي دولة دبترالك الشمالية هشيش خاصه اك جارين قلاف كي كتقنع رماشيدالك مملكة يا شنتي بشي جولاي sannadkii laba kun labaatan iyo kow shaaciyin iisan gebi ahaanbaa aqoonsaneyn hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda soomaaliya ee soomali betroleam authority kana soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada shidaal ee dowladda federaalka si kastaba puntland ayaa shan iyo labaatankii oktoobar ka laabatay go-aankaas waxaana ay taageertay heshiis wadaaga waxsoo saarka shidaalka ee ay kala seexdeen dowladda federaalka iyo shirkadda costlin exploration madaxweynaha maamulka puntland mudana siciid cabdulaahi deni oo hadalka jeediyey furitaanka kalfadhiga kontonigo koowaad baarlamaanka maamulkaasi waxaa uu sheegay in puntland ay soo dhoweynayso kafaa'iideysiga khayraadka soomaaliya islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadkaasi puntland waxay soo dhoweynaysaa kafaa'iideysiga kheyraadka soomaaliya sidaa daraaddeed waxay puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan la aa kheyraadka dabiiciga ah ayuu yiri madaxweynaha maamulka puntland xogta ay helaysa warbaahinta ayaa sheegaysa in xasan sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu deni ku qanciyey inuu xubin ugu daro hay-adda batroolka soomaaliya waxaana kadib la xaliyey khilaafkii arimaha shidaalka ee dowladda federaalk ee puntland dowladda federaalka ayaa kow ii labaatankii oktoobar ogolaatay heshiiskii muranka badan dheliyey ee u dhexeeyey soomaaliya ee shirkadda costland exploration kaasi oo horey u diidayay dowladdii madaxweyne farmaajo heshiiskaas oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed ayaa waxaa si wada jira u diiday madaxweyne farmaajohii ra-isul wasaare rooble balse shirkadda costlan exploration ayaa ku adkaysatay in uu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karin qoraal ka soo baxay vila soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay shan qodob ka baddashay heshiiskaas iyadoo la kaashanaysa garyiqaanka guud ee qaranka iyo sharci yaqaano caalami a oo ku takhasusay arimaha heshiisyada nuucan oo kale ah kadibna dhammaystirtay dhinaca kale waxaa xal rasmi a laga gaaray khilaaf u dhaxeeyey madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni iyo ra-iisul wasaare xamse ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdibarre iyo madaxweynaha maamulka puntlan siciid cabdulaahi deni ayaa ugu dambeyn xalay kulmay iyagoo wax ku dhow laba bil aysan wadahadlin labadan mas-uul kulankan ayaa ka dhacay hoteelka uu muqdisho ka deggan yahay madaxweyne deni halkaasoo xalay raiisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo booqashodii salaan ugu tegey qoraal kooban oo ay baraha bulshada soo dhigeen labada mas-uul ayay ku sheegeen inay isla soo qaadeen intuu kulankoodu socdeeyy qodobo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan xaaladda amniga dalka iyo gurmadka abaaraha kulankan waxaa ka qayb galay latariyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dibooshisiinta cali cabdi awaare oo ka soo jeeda deegaanada puntland iyo wasiir dowlaha madaxtooyada puntland cabdifitaax maxamed cabdinuur labada mas-uul ayaa kulmin wixii ka dambeeyey markii madaxweyne xasansheekh uu xamse u magacaabay ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk somaaliya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deniye ayaa aad uga soo hor jeeday magacaabidda xamse cabdi barre ee xilka ra-iisul wasaarenimo maadaama uu doonayey in isaga lagala tashado ama loo magacaabo qof reer puntland ah wixii markaasi ka dambeeyey deni ayaa coqdad xooggan u qabay xamsa waxaana la sheegay in uu mar diiday in ra'iisul wasaaraha uu booqdo deegaanada puntland sidoo kale fursado dhowr ah oo ay suurtagalaheed inay labada mas-uul ku kulmaan waxaa arrintaasi ka cagijiiday madaxweynaha puntland waxaana uu ahaa kulankii ugu dambeeyey deni u ka cagi jiiday kulankii hogaamiyaasha dowlad goboleedyadai iyo dowladda dhexe muqdisho ay ku yeesheen kaas oo deni u doortay in uu ka qayb galo qaab fogaan araga macadda waxaa lagu dhammeeyey khilaafka labada mas-uul iyo waxaa bedelay mowqafkii deni